السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ميل والباد نقدا ونيسان الكنوا تليفزيون كعالمي جاه كلسن تي في حرمتي سما قال هذا هرجيسا كنا سودا واد برنامج كي جناح سجا وتطبعت دي وجود بيا يدين كي من يوم قال هذا هرجيسا سومالي لا برنامج كان غيبتي سوارة واحد قصة دعوتين واربحين عن يدين كديار الناي شركة تلاسوم يقابب كي يشقيس مركان waxaan ku suganahay mid ka mid ah xarumaha shirkadda Talasoom ay ku leedahay magaalada Hargeysa waxaan la joognaa xafiiska Maxamed Cabdi Axmed madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda Talasoom Maxamed ku soo dhawow shirkadda telefishinka Kalsan waye Maxamed waxaad nooga warantaa ugu horeynta waxaad warbixin guud naga siisaa bal shirkadda Talasoom waye bismillaah alxamdulillaah marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo wariyasha iyo xarunta Kalsan TV ku taala Soomaaliland oo qaabilsan qaybta Afrika oo dhan runtii waxaan lahay waa TV qiimo badan isbeddel badan oo ka muuqdo koror badan iyo waxyaabo badan oo ummadda u fiicanna imika ay wadaan haddii aan ku soo noqdo shirkadda Talasoom waa shirkad weyn marka koowaad waa shirkad ay leeyihiin dad saamiley waxaa la aasaasay sanadkii 2002 waxaana isku tago aasaasay dad fara badan oo Soomaaliland dira oo dalka gudihiisa iyo dibadiisa jooga tiradoodana waxaa lagu qiyaasaa in ku dhow ama ka badan 1600 oo qof ayaa shirkadan leh shirkadan waxa marka koowaad ay tahay waa shirkadii ugu horeysay ee keentay adeega loo yaqaan GSM ama waxa la yiraahdo mobile-ka iyadoo geeskan ama waddankan aan laga aqoon Soomaaliland dadkana safarada iyo telefoonada dhib badan ka haysto loo safro hal telefoon oo dibadda loo tagayo oo loo gaaray ama Djibouti ama Ethiopia oo kusbadan dadka uu kaga baxo ayaa u keentay GSM ee waxa loo yaal mobile-ka oo marka waddanka ku cusbaa runtii shirkadii horeysay weeyii waxa kale oo ay ka mid tahay shirkadii ugu horeysay ee keentay adeega waxa loo yaqaan fixed line-ka ama khadka laymanka gudaha waa shirkadii horeysay dalka keentay waxa kale oo ka mid tahay shirkadii horeysay ee keentay internet-ka oo marka la oran jiray dial-up waana shirkadii markii saddexaadna waxay keentay ummadda u keentay financial-ka adeeg consent service oo la daafray 2009-kii oo ah adeegga ay noqonay maanta faa'iido uu dadka u leeyahay qiimaha ugu fadhiyo dadka masaakiinta dadka waaweyn xitaa amnigii qaybta uu ka qayb qaatay sugadii lacagaha kaydsigii lacagaha la bixidii macnii safarro badan oo wax badan laga bixi jiray wax walba inoo saaray waxa kaloo ku xiga adeegga shirkaddu keentay iyadoo ka shaqeynaysa inay u adeegto ummaddeeda ay u keento wax ummadda ah wax u tari kara ayay u keentay adeega internet-ka ee 3G-ga waa shirkadii ugu horeysay dalka Soomaaliland keentay isla markaana waxay u keento kale adeega 4G plus plus-ka oo ah adeega ugu dambeeya faca waddada lagu gaaray faca shanaad oo imikaan ku shaqeyno runtii waxaan idin loobi karin in waddanka mid weegeeyo dhan ay gaarsiiso dalka oo dhammaan dalka Soomaaliland gees ilaa gees haddii berriga ay noqoto iyo hadday badda noqotaba waddanka gud siduu u dhanyahay taako adeega Talasoom baad ugu helaysaa annagoo weliba juhud iyo kharash badan ku bixinna sidaa la socotana waa shirkad dakhli samaysa laakiin dhul badan oo miyiga ku yaalo fogfog oo waxa jira shirkaddu ay kabto shaqaalay bay kabtaa mashiinadii bay kabtaa shidaalkii bay kabtaa security-kii bay kabtaa macnii oo aanan annagu dakhli naga soo gelin laakiin aan ugu talagalnay in dadkayagu ay nadi weegeego qof wuxuu u baahan yahay meel walba ka heli karo maadaama adeeg weyn aanu xambaarsanno financial oo lacaga waxaan u saalnay qof kasta oo Talasoom sitaa meel kasta oo dalka ka joogo in muxuu hayay oo si simple kula bixi karo marna ateenku aanu ka dhicin maadaama aanu lacag ummadu xambaarsan tahay iyo amaan aanu hayno isla markaana aanu qof wixii dhib gaara qof meel kasta uu joogo uu ka soo hadli karo waxaad sheegtay in 1600 oo qof ay shir ku leeyihiin 1600 oo qof ma wada reer Soomaaliland baa sheer kale mise cid kale iyaguna ku jira dadkaas horta inta waxay u badan dhamaantooda Soomaaliland dir wax yar baa ku jira dadka dee Soomaalida meelo badan degan dad in Itoobiya degan kalka shanaad qaar Soomaali joog kara qaar Itoobiya joog kara way ku jiri karaan dad Soomaaliya meelo badan kale laakiin kolka la eego in 90% ku dhow ba Soomaaliland dir weeyaan oo dalka gudihiisa dibadiisa jooga way shirkaddu sidee bay u shaqeysaa maxayse bulshada u qabataa shirkadan waa shirkad marka koowaad horta waa shirkad adeeg bixisa waa service ummadda service baa bixisa adeegyada bixisa marka waxa kamida adeegyada hore aan soo sheegay ballaaran bay siisa waxa kale dadka u bixisa wax badan haddii soo qaadano waxbarashada kale wax badan bay ka bixisa
وحبرشلا صار لصعته كم عدد بدن بودن كويلا كم عدد كويلا وحوك الله بحان قار برايف هذا إيه قار ببلجا مركا أنت بروح نحوق صارنا كم عدد ببلجا أدر كويلا سد كم عدد عمود كم عدد جبلي كم عدد هرجيسة كم عدد بربرة كم عدد برعاء كم عدد النجال وقلت هلا صعنو هذا أنت صار لصقته كم عدد هرجيسة خله وعنصه من أي اسمه الووين من خب حنو أدو ووينو كنتي قيمة بدن ونودس ناي قيبتا فكل كا ITC اما قيبتا ITG نو سمينا دسم الله هل طبقة و ادوين اسلام كانوا حانو لدن قلب فربضان او اه قلب محوها قلب كيل ITC و استعماليانو ستكون نعود دن بيه ومع سيستبقية ونو سمينا وحكالون نجام عده هرقيسة كير قيلن دسم كالون وقدس ناي قيبتا امتحاناتك او يمكا كبرتان قلوينكا ماستر كدياري وحكو برتان dhismahaana waa noo sameeyney waxa kale oo jaamacadda Hargeysa ka bixinaa 10 arday oo qaybta ah in daraasada islaamiga dhigta 4 sano baan u dhameeyno 10 arday 4 taas markay dhameystaan 10 ka arday markay dhameystaan 10 kale aan gelinna waxana soo xusha ardayda wax baraneysa dadka masaakiinta ah ayana wada lahayn maamulka jaamacadda oo madax banaano keenay maadaama anagu shirkadnaa iyagana mas'uuliyad siinay in ayagu xulaan dadka ay baaraan ay soo galiyaan oo waxbarashada ka mid tahay waxa kale oo wax barashada wax ka bixinna dugsiga sheekh ee soos isagana arday 10 ku dhaw oo dhigta oo ah dadka danyarta Soomaaliland ku baahsan ayaanu ka bixinna oo wax barashada marka xagaa la eego waxa kale oo dhismo weyn ku sameeyney ICT oo jamac dhismo weyn oo adagoo shuba oo ka hargeyso kala nimida jaamacadda Burco iyada ICT ga qaybtaas aanu sameeyney qaybta marka waanu qalabeynay marka wax walba yeelan runtii waa dhismo aad u qaaliya waxa kale oo jaamacadda Burma ka sameeyney hoolka dhashirka lagu qabana sameeyney waxa kale oo sameeyney oo nu ka caawinay computer-yadii ugu horeeyay markii jaamacadda Burma la aasaasay computer-yadii ugu horeeyay lagu bilaabay qaybta IT-ga annaga u keenay mar dambana waanu qalabinay content computer oo qalabkoodu dhameystiran ayaan ku caawinay waa wax barashada waxa kale oo caawina jaamacadaha ee maxay ahaayeen amniyadoon iyagana qayb kale ka caawino jaamacadda Gabiley oo qaybo badan dhismiyaasa sida xafladaha iyo aan ku caawino iyo wixii kul baa u baahayeen iyo sitiskan ardayda fariisato shubabkan badan ee ardayda ku nasato waqtiga ay galaasada ka baxaan oo jaamacadda Burma ka sameeyney Gabiley baan ka sameeyney Hargeysa aan uga sameeyney Burma aan waxaan sameeyney Burco waxaan uga sameeyney jaamacadda xanaanada xoolaha ku taala Sheikh iyadana aan uga sameeyney waxa kale oo jaamacadda wax ka qabanaan kamida jaamacadda Nugaal ugu taala laascaanada runtii inay qayb badan ka qaadanay dhismeedii hawleeda iyo wixii kolba ay nooga baahdaan kala aanu caawino runtii jaamacadahan anagu dhaqaalaha wadanka oo culayska oo dawladda haysata qaybta waxbarashada oo haddana anagu qayb la hadle ayaanu qaybta waxbarashada kaga jirnaa waxa kale oo iyadana aanu qayb muhiim ka qaadanaa caafimaadka waayo dalkeen wadagtiin waxbarashada caafimaadku waa udubdhaxaadka ugu waaweyn caafimaadka waxaanu wax ka qabanaa isbitaalada dalka waxaanu dhawaan qalabeyn weyn ku sameeyney isbitaalka Hargeysa laba waaro waaweyn baan u dayactirnay 2012kii oo nagu qala u habeynay oo waaweyn waarka udbeeshinada waaweyna waxa kale oo nu dhawaan dhismaha qayb ka qaadanay dhismaha udbeeshinka weyn ee dhaqtarka Hargeysa ee isbitaalka weyn ee Hargeysa laga dhisay oo nagu deeqnay lacag $100,000 waxa kale oo nu qayb ka qaadanay qaybta kaliya safeysa ee isbitaalka Hargeysa oo iyadana lacag $200,000 aan nagu caawinay kaliya markii la dalbayay loo keenay bishinada kaliya waxa kale oo nu qayb lixaadla ka qaadana isbitaalka caruurta ee Aadan Sheekh oo ku yaala jaamacadda ee ku yaala maxay dhayn isbitaalka Hargeysa oo isaguna ah isbitaal dadka danyarta loogu adeego si mutadawacnimo nin Soomaaliland oo khayraad siyaada Sheekh Loorin jiray baa dhisay loogu magacdaray isagana $15,000 baan ugu dhisnay waxa kale oo nu caawinaa isbitaalka la yiraahdo Global Bologna Hospital oo private ah ayaanu ka caawinaa dadka macaanka la nool Soomaaliland markii la state gareeyay ama research lagu sameeyay dadka macaanka la nooleed dalka ku noolay ilaa 2000 qof baa lagu qiyaasay isbitaalka waxaan ku ururnay muddo 3 sanoad aan gacanta imka ku haynaa sanadkii koowaad 100 qof aan ku bilownay dad badan baa yimiday 100 kalaan ku darno 100 baan gaarsiinay 100kii baan sanadkii dawadooda iyo wax la wax u baahan yiin oo dhan aanu dhameystirnaa waxa kale oo ku xigay isla sanadkii kale saddexaad labaad waxaanu gaarsiinay sanadkii saddexaad waxaanu gaarsiinay 150 qof oo dad masaakiin oo danyara oo aan hayn waxay cunaan
أما أنت ذا هستان ويا قفكم كم عنكم قضاء وح أد لو قد دوني يقفكم إنه الصمية محا هذا يعني إنه لنا إن دد أرتو أنتهى للدودن ما دام قاعد شبطنا إلى ذا معانكم إمك واحد تدك مريان لباب بقول قف أرنتي أنه أنا أقول لك وح لا حد واسنا كي أنا قبيح إنه قد وح وين ترى ذلك وح كلو يدنو يشرت إنه حاجة وح برشدة يا رماك قبنا وح كم إذا تدك محا هذا تدك عرور تيار مساكين تاجونا ما تدك عرور على طوره أرنتي أنه يجي لفتو ذا نقيب لحد كقعدنا dad masaakiin oo caruur ah ku baahsan 126 qof oo yar yar oo caruur ah oo dalka Soomaaliland oo gobolada waa lixda gobol ee waaweyn ku baahsan ayaan iyadana dawadooda wax barashadooda ila inta ay gaariyaan 18 jir aanu kafaala qaadan shirkadu runtii intaas wax weeyaan waa wax barashadii caafimaadkii waliba aan wax badan ka tagaahay kolka la soo koobo wax iyadana qayb la hadla oo aan la iloobi kareen qaybta kaabayaasha dhaqaalaha oo iyaduna muhiim ah kaabayaasha dhaqaalaha ama isku socodka حاجة ودوينك قريب وين من خوك هذانا وحكم إذا ودوين وين بدل كان كصعدة بسم الله بدن بلا صعدة تبرعات فر بدن بلا صعدة ودوين كله قد سيو لما هو حلا وحا ودوين وده كله قد سيو بد أنك قريب قاعدنا متشلو حتى أنت سالك وسوقاته مقالة هرجيسة ودوين كله قد سو تبغي سنة ده ودم بيجي وده كستو مقالة هرجيسة لقد سيو نعم حكوا دري متشلو مركب مقالة جودة قليلة وحكلاه كم إذا برعلف تي دواس إذا وحكلاه كم إذا بورما هذا بورما تصارب سوقاته وضد اسكو حدا دلاء يه بورما هل كيلومتر بانو وضد دلاء يعني دلاء إلى يه بورما هل كيلومتر بانو العك هذا بحنا نو ورد هل كيلومتر ودري مسا إنه العك فر بدني هاي وحكلا إنه العك فر بدن قدرنا إلى عشان لا تكون الدولار يدنا العك وضد اسكو حدا بورما إلى حمود ويدنا قيما هو قادم وح يدنا إنه عشان لا تكون الدولار كبحناي وضد اسكو حدا iyo 10 kun dollar shan iyo 30 kun dollar aan ku bixinay wadada kala beed ila wajale iyadana waan ku qayb qaadanay waxa kale oo 20 kun dollar ka bixinay wadada dawqad ee Hargeysa waqooyiga uga dhaadhacday ila Jibuuti la dhisayo ila Bulxaar la wado taana waan ku qayb qaadanay waxa kale oo ka qayb qaadanay wadada Salaxle ee Hargeysa wayda lafteedana aan lacag 30 kun dollar ugu darnay waxa kale oo ka qayb qaadanay wadooyinka laga dhisayo maxay ahaayeen Diinqal ila iyo Burco saddex gobol isku marisa goorka Murujeex gobolka daad mareer iyo gobolka togdheer iyadana lacag 20 kun dollar aan ugu darnay waxa kale oo kamid ah iyadana leelobin oo qayb lixaadna ka qaadanay dhismaha laascaanood ama gobolka sool oo dhowrkii sano u dambeeyay dardar badan la galiyay xagga kaabayaasha dhaqaalaha hal wado weyn ayaanu dhisnay oo loogu talagalay tourism road la yiraa oo iyadana lacagteedu ay ku kacday lacag dhan ilaa 28 kun dollar ku dhow ay ku baxday anaga bixinay taa runtii marka la yiraa wadooyin badan wadada ceer gaaba kamida wadada waxa kamida wadada weyn ceer gaaba ila ila barcaysku xidhayduna qayb la hadla wadooyin badan oo dayalaanay imkana way jiraan wadooyinka horana qayb la hadle ay shirkadu ka qaadatay wax kamida wadooyinka aanu qayb qaado wadada berber ila Raribor oo iyada lafteedana 20 dollar ku bixinay runtii shirkadu waa shirkad dhan walba umadii qayb la hadla ka qaadata waxbarashadii bay ka qaadanaysa caafimaadkii bay ka qaadanaysa wax ka qaadanaysa kaabayaasha dhaqaalaha waxa iyaduna aan la iloobin gurmadka abaara wadanka abaare waaweyn ba sanadkii 2016kii inna soo maray ilaa imikana socda runtii abaarahaas waxay keeneen dee burbur iyo barakac waaweyn iyo dad badan oo dee hayaan badan ku dhaco bulshadeennii maadaama Soomaaliland ummadeedu dad 160 ku dhow ama 170 ay ku nool yihiin miyiga ama dhaqaaleynu ku tiirsan yahay miyiga iyada lafteedu waxay noqoteen gurmad laga sameeyo lacag hal milyan oo dollar ku dhow ayaanu ka bixinay sad la socotaan laba wajib ee leedahay abaartaasi sanadkii hore sadex ila bishii saddexaad ilaa bishii afraad abaar weyn ba galbeed ka dhacday guud ahaan waxaan ku bixinay lacag 350 kun dollar aan ka yahrayn markii imika abaaruhu bari ay wareegeen hadda sanadkan bilowgiisii ay abaarihi daabaar baasanay raacday dadkii barka soo kala kacayna waa ninkii half million ama 500 kun dollar ugu talagalnay runtii shirkadana waxaad oran kartaa waa shirkad wadankeeda ka gacsata waxay heshana u diyaara inay ku celiso umadeeda dadkeeda iyo wax alla wixii horumar laga gaadhaya dalka diyaar bay u tahay waxay iyaduna qayb la hadla ka qaataa shirkadooda iyaduna muhiimad kala qaybta shaqo abuurka waa shirkad shaqo abuur badana arday jaamacadaha wadagtiin culayska sanadkii wadanka haysta arday fara badan baa kasoo baxda sanadkii wadanka ardaydaas oo ah aan ka yareen 5,000 qof 5,000 qof baa sanad kasta jaamacadaha ka qalin jabiya dalka Soomaaliland oo dhan runtii culayska shaqaalaan aada buu ballaaran yahay haddana qaybteeda waxay xoogga saartay in shaqo abuur badan ay samayso waa shirkad 900 in ka badani ay yihiin dad jaamacadaha kasoo baxay oo dhammaantood haysta digriga koowaad
هايستا يوح كسر ريا أي شركة ده كشقيه وأنا الشركة ده أنا وش قيم قف أجانبي وح أجانبه توتال كشقيان حبيناها نقطه ما تشرتو قيبت أنا درنتي وقيم هي وح كلون مركز تكو فكرنا إنه الشركة ده وصل ما إنه هو هاي أي قبته إنه أمدوا أديكتو حيو أديكسا وحياه بضم بام بريشة بضم بام بحنا وح هيسيف رب وح على سياب الجداء هذا فر بضم وح كم إذا قيبت ربضان ت وضد كم ساكين تلا عاوية ويدون مهمة وح كلو كشفت برامش أنويم كه أنت سنة كم بين ودني وحنا هذه ده الله يرى ولقو جدون سيادة أن كنت نخوف كيرين أبل جد لقو سيو أبل جد أدو كل جد سنة فر بضم لا يكون هلا وأنا ضد كاستعماله ده تذا أما موبايل كه استعماله إنترنت وح كلو كشرا ضد كاستعماله خد كدي بده أما إنترناشنال كوليسك والله إلى جد كم مكان ويسكن أنا نقول ترى قالني ما دام أيد قف قفك هو جلست أما قفك ده نصيبك السيو إني نجينا لك بركة سنة مكان سأيوس عبادة استان وعمر هذا لقى بحيو كنت دوا شركة دوا حاصرنا وهذيكته ومدة دوا الديارة إني وح بدن كعريس ولي بهداني كعرين وأنت هو بدن ويكعريسة كنت وحن يدنا اللي لو بكرين دوا شركة تكسب هي رأ عشور بحيا وشريد دوينا وطن كعشور طبيعسة دقالها الدولة دكتور ترسين هاي دلكي إذا إلى عشان يسوي أمن جاي مهمة دا إنه لنا وحنا اللي يلوب كرهين دم مهمة الدولة دولة هاي إن دولة دنو حي وبحط ديار لوجا هذا كنت ذات به أدب هذا إنه ما حد سنتاي تلا سو ما أنت وشركة دوجوين إسكارسين تجرت سلوك على إن وحياة بعرمي بشرة كي قب قاعدة تو لمسو كوبي كار تلا سو إن واحد يمك هذا كذا كذا صعب أرتينا شقابو روكلا سميسان shaqaalaha Telecom ka shaqeeyay intee buu tiray leegay masasiisaan oo ma ka feesaan noloshooda mushaar ku filan masasiisaan to shaqaalaha waa shaqaal aad far balaaran oo gobolada way baaseen oo runtii gobolku dhameey ku baaseen shaqaalaha laba qaybood baa kala baxaan qayb barmana iyo qayb tambareeriya shaqaalaha adeelan marka shaqo soo baxdo kale waxa jira dad shaqooyin dadka marka ku guuleysta loo arko in shaqada aad ugu sareeyaan oo la qaataa marka baahid marka qolba inta leegtahay dad waxa jira iyaguna tambareeriya oo la taabaro iska suga yada internship la siiyo dela tababaro marka shaqaalaha tala soo ma shaqeeyaa oo shaqaalaha noloshooda ku filan tahay waana shirkadaha ugu sareeya dalka jooga adeen number 1 hayn macna shirkad ka horeeyso kala xaga waxay shaqaalaha ku celiso shaqaalaha waxyaabo badan baa lagu celiya ma mushaarka qura mushaarka qura waxa ma taro qofka promotion baa la siiya bonus baa la siiya deyn baa la siiya si uu guri dhisto jid waxa laga bixiyaa muxuu ahaay deyn baa la siiya guri ku dhisto wax barashooyin dibada loo diraa wax barashooyin gudaha la siiya deeq badan baa la siiya fasaxiya la siiya wax badan oo fara badan oo shaqaalo shirkadda bixiso oo mushaar ahayn baa jira way in macaamiisho kale marka laga yimaado danta guud iyo arrimaha bulshada iyo ka shaqeysaan macaamiishin leftirkooda in ma u sameeyaan qiimo dhimisyo in joogta ah maadaama Telecom maanta shirkadda loogu isticmaalka badan yahay dhinaca isgaarsiinteeda horta adeegyo badan mar bixinaa adeegyada shirkadda bixisa waa adeegyo fara badan weeyaan marka adeeg kasto oo shirkada laga isticmaalo discount iyo promotion ma laga siiyo qofka qof kasto isticmaalo promotion ma la siiyo ama adeen qotimka boost beerko kale dadka boost beerka biilkooga isticmaala waxa weeyaan lacag ba la siiyo dadka bir beerka waa bonus ka la siiyo gaarka looga soo diro marka qof kasto adeeg qaad haddu internet yahay haddu line guriga ugu jiro haddu mobile isticmaalayo ama bir ama boost beer haddu line isticmaalayo way adeeg badan bay shirkadu bixisaa mid kasta waxay u bixisaa maxay leeyeen promotion bay ka bixisaa dadkeedana waxba u celisaa qof walba italkiisa ahaado mid in loogaado fiican oo qofku waxa weyn dadku nimba inba isticmaala isku tamar ma nimba wax badan isticmaala nimba wax yar isticmaala marka nin walba nasiibkiisa inta uu ka helo uu qaadaa daa uu xaq markaas siinayo ama loo arko marka muhiim adeegyo fara badan baad qabataan oo ka mid yahay adeegga weynaysaa oo kale adeegga zaad khidmadku ma qaataan sidee bay shirkadu uga faa'iidaa horta adeegga saad leeyahay waa adeeg loogu talagalay in ummada maxayda loogu fududeeyo hawl fududeeyay horta adeeggan siisa marka koowaad waxaan ugu talagalnay maadaama dadka lacag ay marayaan oo transaction fara badan uu marayo dadkiina markaan u aragnay sida ay ugu tiirsanaadeen ee adeegii faa'iido faa'iidooyinka u keenay waxaan sidii idinka shirkadahan wixii doonaa idigu seegay ummada uu adeeg uga dhiga adeeg ay ummadu wax walba u fududeeyo oo nin kastaaba wixii samarsado wax lacagna aan laga qaadin wax jaajin aan laga qaadin waliba loo sugo nidaamka financialka saad iyo qaabka uu shaqeeyo oo ah nidaam secure oo la hubo oo amaniisa ilaaliyay oo lacagta ummada la ilaaliyay oo la xafiday oo la kontrolay oo runtii si fiican loo ilaaliyay in qof kasto isticmaalaya oo sidoo fudud u faco adeegga saagna waa laba nooc waa isagoo dollar iyo Soomaaliyana
marka qofka choice iskale haduu Soomaaliland ku isticmaalo shilin iyo haduu US dollar isticmaalayo marka dadka bidiyadu labadaba way isticmaalaan dadna mid ba isticmaalaan dadka bidiyadu labadaba way isticmaalaan marka adiga waxaan ugu talagalnay service ahaan uguma aanan talagalin wax khidmada iyo wax inaan naga soo galaan Soomaaliland inta badan sixir bararka soo noqnoqda adiga saad miisaamin ku leeyahay sixir barar horta in halka in la fahmo fi adiga saad wax saameyn sixir barar ku leeyahay ma jirto sababtan waxa weeye adigana waxa weeye waa firdhiya lacagta uu gaarsiiyay waa lacagtan Soomaaliland iyadoo gaadhay 5,000 ayuu adiga saad shaqeynay iyadoo 6,000 gaadhay dollar ayaa adiga saad shaqeynay isagoo 7,000 gaadhay ayuu adiga saad shaqeynay wax alla wax adiga saad uu saameynaa iyo meel ka soo gala midna ma jirto waxa kale uu sameeyay adiga lacagtu waa dollarka ayuu dadku waa circulation in lacagtu account-kaaga kugu jirto iyo inaad credit card ku haysato iyo in muxuu ay bangi ku yaalo iyo inuu jeebada kugu jiro iyo inuu saad kugu jiro wax difrano u dhaxeeya ma jiro waayo waa lacagta sideedii qofku baana waran lahayn markuu doono inuu qaata mid kale dadka u fudeydiyo dollarkii saadka ay dollarkii meelo badan ku ursana ayaa wuxuu gaad dadkii faa'iido u keenay waxa weeyaan inuu si firirsan oo baahsan qof kasta oo Soomaaliland daron oo saadka isticmaala dollarkan inba waxbu ka haya meherad baad ka iibsanaysa dollar baad siinaysa tugan baad ka iibsanaysa dollar baad siinaysa shilin baad ku iibsanaysa soo ilaaga baad siinaysa lacagtii Soomaalilandna uu firdhiyo dhul aanay gaarin bu gaarsiiyay dollarkiina qof kasta oo aan dollar helin bu gaarsiiyay marka baahidii dollarka ee dadku dollarka u qabay xitaa wuu yareeyay marka waxa la oran karaa dollarka wuu ilaaliyay dalkaba waaye intii badnayd warbixintii shirkaddu dhan waa soo baxaysaa adeegyo fara badanna waad qabataa waxaa ka mid ah adeega aqoon maal oo kale adeega aqoon maal waxyaabo badan baad ku baahaysaan sida qaab kamidiyo oo kale warbaahinta miyaanu saameyn ku yeelanin baahinta adeega aqoon maal haday tahay waxbarashadii haday tahay mararka qaar wararkii haday tahay ganacsi horta adeega aqoon maal waa adeeg wax badan buu xambaarsan yahay oo sportigii buu xambaarsan yahay asxaartii buu xambaarsan yahay waxa xambaarsan yahay wararkii waxa xambaarsan yahay maxayday wax badan buu isticmaalaa dictionary baa ku jira oo xagga ingiliishkii qofkii buu waxbarashadii buu ka kabayaa adeegan markaa waxa weeyaan waa adeeg muhiimad badan dalka u leh runtii oo wax badan umadda u qabta wuxuu kaloo sameeyaa dadkii buu wuxuu sameynayaa imika wararka kale marka warbaahinta la yiraa anagu warbaahinta markaan war soo qaadano war degdega waa imika dhacay oo kale waayo uu ka saameyn badan yahay dhulka imika TV-ga oo kale waxaa laga yaabaa inuu dee warka galabta u helo ama dadka TV-ga haystaa bulshadii ma gaarsiinaa miyi iyo magaalada warkii imika soo dhacay waa la gaarsiiyaa waxaana la raaciyay halka laga soo xigtay matalan warka halka laga helay warbaahineed marka wuxuu noqonayaa waa minis kor u qaaday magacii iyo institutionadii warbaahinta ka shaqeynay buu meel fog gaarsiinayaa waayo imika waxaa laga yaabaa in jiraydadoo kale iyo websaydadoo kale dad badan oo qoon inuu geeyo lera warka waxaan ka soo xigtay websayd hebel warka waxaan ka soo xigtay jiraydka marka waxaa laga yaabaa inuu anagu magac badan oo yaban u sameynaa waxay ahayd warbaahintii warkaasi halkuu ka soo baxayna warbaahinta aan ugu qornaa marka annaga waa dad kuma waa minisan ku gaarsiinay informationku iyo dadkii bulshadii aan isgaaray innagoo gebagabadii barnaamijka ku jirnaa talasoo marxalada kala duwan ay soo martay waad sheegtay imika waxaynu ku jirnaa horraantii sanadka cusub maxaa u qorshaysan talaso markasta shirkadan waxay wax qorshaysan in ummadeeda usoo bandhigta adeegyo casriya horumarineed adduunka technology waa adagtay maanta halku socdo technology baa loo socdaa marka waxaan ku tala jirnaa markasta baahideeda dadkayga anagu iyagana inaan technology ugu dambeeyay ugu casrisan aanu usoo bandhigno sida imika aanu adeegii 4G++ ugu dambeeyay u keenay hadda sanadkana adeegyo aad loogu farxo oo qiimo badan leh ayaanu bulshadeeda ugu talagalayna waxaa kaloo ku xusuusina halkaa ku dari lahaa shirkadda Telson waa shirkad dhashay kambaniyo waaweyn oo runtii muhiima Telson waxaa ka farcamay shirkada la yiraa waxaa ka aqabsaday kambaniyo la yiraa Dar es Salaam baan ka farcamay waxaa kaloo ka farcamay muxuu ahaay Samgas waxaa kaloo ka farcamay Telson Electric Company ama tag la yiraa oo leerka bixisa intaa waxaan u sameynaynaa inuu bulshadeeda qaybo badan ka korino qaybta dhaqaalaha waanu ku korinaynaa qaybtii leerka iyo electricity-gana waanu kor baan ugu qaadanaa qaybtii environment-kana waanu korinaynaa waayo waa adagtahay dhuxusha maalin walba sanadkii lacag sanadkii ilaa 1 million iyo 1 million aan ka yar ilaa 1 million ilaa 1 million oo geed in ku dhowba yaa la guraa yaa la gooyaa sanadkii marka runtii dee burburka badan ee deegaankii ku socday xaalifku adagtiin Samgas baan u keenay runtii si looga raysto dhuxushii badnayd oo deegaanka loo ilaaliyo Samgas taasoo qiimo badana wax yaroo jamana aan dadka dhibayn
runtii in meel walba laga heli karo oo inoo guurno system si dhirtiina inoogu faa'iido ummadeenina ay u nabad gasho nabaad guuri noogu dhicin in deegaankiina la kordhiyo wax badan bay ka tartaa aad baa loo isticmaalaa imka wacyigelinta dee wax weyn maalin bay meel bayna soconahay laakiin maanta marka la eego dee dad aada u fara badan baa isticmaalaya laakiin haddana bulshada weli qaybahaygii badnaa way hadheen laakiin step by step baynu wadnaa qiimihii baynu u jabinaynaa qalabkii shoolada lagu isticmaalayay baynu u jabinaynaa availability-gii dhulkii laga helayay ee samgaasta laga helayay baynu magaalo walba inaynu geyno qofkii doonna meel meel kasta in la geeyo oo laga heli karo loo jabiyo maxaa yeelay la tababaro dadkii oo fabiyahan ku jiray ah waxbay gubtaadiyaa dadku yidhahdaan in laga saaro oo la adeego in maxaa yeelay ay nidaam fiican yahay wadda si aynu dhirteennii iyo deegaankeennii iyo ummaddeenni u badbaadino iyo xoolaheennii waayo abaarahan soo noqnoqonaya wax qaybkaa nabaad guurka sanadkii hore qaybta electricga soo carab qaaday baa batow kordhiseen ma la qiimaa shirkadihii hore electricga jiray mise wax ka duwan baad samayseeno qiimo dhimis baad u samaysay maadaama layrk somaliland aada qaali anaga u jabanya aad baan u jabinaa qiimo aad baan u jabinaya wuu ka jabanya way ugu dambeyn fariinta aada macaamiisha shirkada telesom guud ahaanba shirkada telesom hadday tahay bangiyada hadday tahay somgas hadday tahay qaybtan communicationka dhammaanti fariinta ugu dambeysaa u dareysana waxaan fariintaa nabad u maray waxa wey dhammaan macaamiisheeda kala gaduwan ee isticmaala qaybta ku xidhan telecommunicationka ama telesom qaybta isgaarsiinta ku xidhan qaybta bankiga ku xidhan qaybta somgas ku xidhan iyo qaybta leerka ku xidhanba guud ahaan waxaan u farayaa in ay wixii dhibaatooyin ay arkaan ama ay arkaan adeegyadeeda wixii ka qaldan inay noo soo gudbiyaan annagana waxaanu farayna oonaan runtii aan u sheeganaa inay naga heli karaan adeeg wanaagsan oo tayo leh oo qiimo jaban leh isla markaana qualitygiisa nidaamkiisa loo ilaaliyey oo loo kontrolay iyo inay siday hore nooga barteenba aanu mar walba usoo bandhigi karno adeegyo ay ku farxaan oo wax u tara bulshada hadday dhallinyarada tahay hadday dadka dhexe tahay iyo hadday dadka waaweyn tahayba wax u tari kara waxaanu u maqannahay waa idinka waxaanu u maqannahay waxaanu u maqannahay dadkayaga waxaanu u maqannahay dalkayaga waxaa naga go-an in wax lagu farxo aanu siino wixii dhibaato ee ummaddeeda soo gaadhana waa shirkad u diyaara inay idila qaybsato dhif iyo dheeba dhif iyo dhibba inay idila qaybsato u diyaara waxaan leeyahay ku xidhnaada mar walba waqti walba saacad walba iyo goor walba telesom group aad baad umahadsantihin waxa uu ahaa maxamed cabdi axmed madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkada telesom intaana waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan maanta idinka diyaarinay dhinaca isgaarsiinta iyo horumarka ay somalilan ka samaysay hase yeeshee markan waxaan idinku celinayaa qaybta kale studio